waan gartay gudoom iyo qarax muxuu ahaa nooc muu ahaa waaye qarax markuu ahaa qarax miino oo meel suuqa la geliye miya suuq khudaarta miya mise suuqa dharkayo suuqa caanaha ee degmada marka dadka dhaawaca marka laga yimaado wax dhibashaa ma jiraan dadka dhaawaca xaaladooda ka waran iyaga halkee lagula tacaalaya mise muqdisho loo keenay waayahay sababta qarax loo dhigay meel dad rayida iskugu yimaadaan kadibna loo qarxiyey haddii aad baarteen maxay tahay baa si leedahay waxaana loo sheegay wararka qaarna ay sheegayaan in goobta ay ka agdhowaayeen ciidamada dowladda gaar ahaana kuwa degmada canshuurta qaada warkaasi ma jiraa may warkaas waxba kama jiraan meesha waa suuq caano iyo waxyaabaha sidaas oo kale lagu gadi ahaayeen meelaha shayga lagu cado iyo waxaas meel dowladdu dhowma lahayn marka maxay tahay baa is leedahay dee sababta dad rayda loo beegsaday haddiis halka xataa ciidama ka dhoweyn walba degmada gulibirtoota nimankaas taarget ayay u dag tahay hadda meel ciidan iyo meel shacab degiyiin hadda waxa u qoosheysa maba jiraan laakiin meesha wax ka halayn karaan ayaa taarget u aynay wax ka halayaan marka intii dib baaqina kulli arrintii caafimaad ayaa u rajaynaynaa intii dhimatayn ilaah u naxariisto waayahay bal xaaladda ka waran wax howlgallo oo aad sameyseen iyo wax dad a usoo qabateen ma jiraan gudoomiye wakti xaaladkan baaritaanka uu socdaa wixii haduu ilaahay yiraa caddaada annagaa dib kaaga soo sheegi doona insha allah internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah